oo maanta noo soo jigeliyey inaan halkan isugu imaano annagoo gabagabaynayna ama soo xirayna shirkii 7-da cashar noo socday. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweynaha gobolgoboleedka Galmudug iyo shacabkiisa oo si wanaagsan oo waatinimo leh noogu soo dhoweeyey. Culayskan faraha badan 3 jeer ay qaadeen, hadday tahay dhaqaale iyo martigelinba, aad iyo aad ayaan runtiida kaga mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowlad-goboleedyada oo iyagoo howlo badan degmooyinkoodii, deegaanadooda iyo goboladooda runtii ku dhex jiray 7 cashar halkan u fadhiyey inay helaan xal masiirka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan runtiidan kaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah iyo juhdiga aad geliseen inaan gaarno maanta heshiis aan oran karno ummadda Soomaaliyeed inay ku guulaysan doonaan insha allah haduu ilaahay raaxo. Waxaan u mahadcelinayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan taageerada iyo soo dhoweynta ay u soo dhoweeyeen. Xaqiiqatan shirkii wixii ka soo baxay iyo intaan fadhinayba guwaabada nagu hayeen oo ahayd jooga intii aad ka gaartaan heshiis ummadda Soomaaliyeed dibka uga bixi karto. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waa u mahadcelinayaa taageeradaas. Waxaa runtii farxad noo ah, sharaf weyn noo ah inaan maanta kusoo gabagabeynayno shirkii 3-aad ee dhusamareed. Waan u fadhinay muddo 7 cashar sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen. Aan u soo jeedna saacada aad u fara badan oo aan ku nafar rognay oo aan runtii meel walba ka fiirinay, aan isku diidnay wax alla wixii aan isku ogolaan karnana aan isku ogolaanay. Runtii waxay ahayd wax sahlan ma ahayn. Waxaan isu jirnay dhulka iyo cirka iyo xaqiiqatan iyagu waxay taagnaayeen inay wax soo xulaan oo weliba nambarkii 1 ahaa oo 2016 inay hoos uga dhacaan ay gaarsiiyaan 21 wax ka hooseeya. Qaarkoodna ay yidhaahdeen maxaan madaxweynaha u ahay haddaan dadka soo xulaynba, oo weliba qaar kasii daran yidhaahdeen oo maan iskaga tagan meesha haddii aan waxba soo xulin dadka meelaha taagtaagan kulligood waa horay uga tegi lahaayeen. Marka maxay igu imaanayaan haddaanan soo xulayn? Aniga hadda meeshan jooga waa la ogaa xaqiiqatan ilaahay waana tusay wixii xal aan u arkeen inay ahayd. Waxaan rabaa inaan dib u baxo oo aan igu sheegay meeshay wax ka bilowdeen. Waa la socotaan inuu jiray sharci oo baarlamaanku u ansixiyey oo la isku raacay oo muddo soo socday. Markii hawshii dhammaatay oo aan lahayn qoraa loo dhaqaaqayaa, taariikh cusub aan gelinaa ummadda caalamku waxay arkayaan Soomaaliya inay cageeda isku taagtay, waxay yidhaahdeen waa ka biyodiin ma doonayno, waa inaan ku noqonnaa tii 2016 inaan ku noqonno. Waxay noqotay marka inaan halkaas xal ka raadino bacdamaa meelaha lagu qabanayo ee doorashooyinka ay iyagu joogaan. Weliba intaas kaliya ma ahee, iyagoo dhan ay ka wada sameeyeen ama ka wada sameyn yihiin fikirkaas ah in lagu noqdo 2016. Si aan marka u bilaawno wada hadal, waxaana soo galay cudurkii coronaviruski, waana soo galay, waxaan isla soo galnay qadka zoomka ama internetka ama video conference ayaan isla soo galnay, annagoo doonayna inaan isla meel dhigno goobtii iyo waqtigii hawshan looga hadli lahaa. Shirkaasi oo ahaa zoomka waxaan ku ballannay in aan si fisikaal ah oo dhab ah aan isugu imaano. Ujeedadeeda zoomkaasna sidaas u ahaa, anagay xil saareen inaan keeno goobtii iyo waqtigii.
waxay la noqotay in aan magaalada Muqdisho aan ku asteeyo goobtii iyo xilligiiba. Markii hal casho ay ka harsan tahay, yaa waxaan ogaaday in qaar ay diideen inay yimaadaan. Haddee waa isla gaarnay go'aankaas aniga inay siiyaan inaan keeno go'aankaas. Usbuuc iyo toban berme ay soo socotay oo wax hadal ah uusan jirin. Waxaa dhacday in shirkii u baaqday marka. Shirkii inuu dib u dhacay. Waxaan idhi marka dib baan u dhigannaa. Iyagii aan qaar u shawray waxay yidhaahdeen annagoo United ah oo shanteenna ah sidee aan uga hor imaannaa dowladda dhexe, dowladda federaalka ah, marka aan dhuusmareeb wan aan qabsanno. Dhuusmareeb wan waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah. Waxay u arkeen inaysan xal ahayn haddii aan hal mar wada imaano meesha. Marka inay gaar u shawraan oo xeer dhigtaan oo ballamo hoos qaataan si ay ugu khasbaan dowladda dhexe waxa iyagu ay rabaan. Go'aan waxay ku qaateen meeshii aan filayay inay yidhaahdaan madaxweyne waa ku cudurdaareednaa, ballantii aan ku ballansanayn inaan kugu imaano xamar waa ka baaqanay, fadhigaagaan kugu imaanaynaa. Waxay yidhaahdeen hadday dan kaa hayso election inaad gashaan 2021 waxay ugu kaliftay marka aniga keliya ma aha, iyaga waxu malayaan anigu keliyana waxay maqan yihiin dowladda federaalka, laakiin mas-uuliyadda waa wada leenahay. Waayahan yihi marka anaa adina imaanaya marka akala tegina usmareeb tu saas yaan isugu nimid inaan isqanacino oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u yimid dad iyo xanaaqsanba oo halban ah. Waxaan damceeyeen dhaqaajiyo iyagana waxay ku talagaleen oo qorsho u samaysteen inay daaliyaan oo ay dhaqaajiyaan uwasa dhaqaajin weyn. Waxaan isiri marka strategiyadan strategiya bilow tactic ah miyaa oo rabo in lagu gaarsiiyo February 8th 2021. Waxaan ku yiri nimayo horta xaalad sahlan maaha, waa arkaa inaad kulligan iga wada hortimaadeen oo hal dhinac aad joogtaan. Maan u tala badsanno anaa aan dib u noqdo idinkana dib u noqdo ilaasmaranaano. Waxaan go'aan ku qaadanay marka inaan sameyno guddi farsamo oo hawshan looga shaqeeya waqtina qabsanno oo aan dib u kulanno oo ah August 15. Intaas yaa ka soo baxday iyo qof walba meeshii uu taagnaa inuu taagnaado, laakiin rajo ay jirto inuu isu soo noqdo guddi farsamo ahna aan sameyno dad xor ah oo farsamayaqaana oo hawshaas ka shaqeeya. Sidaas weeye horta usamareeb 3 ay ku timid. Nin walba isagoo committed ah inuu yimaado guddiga farsamada waxa ay mirmidoobeen karaan ay soo mirmidoobeeyaan, aan halkan isugu imaana marka annagoo diyaarsan oo qof walba ogol inuu dabco ama uu isdabciyo inay ka soo tagaan 21 anigana aan baarlamaanka la soo tashaday aan idhi see wax yeellaa extension annagoo ma rabno, inkasta oo ay maleeyihin extension rabtaan extension lagu riixayaane annagana aan dabacno iyaguna hadabaan. Markaan halkan nimid, haddee sidii oo kale walaalaheen qaar yaa ka maqnaaday meesha oo aan rabo inaan u mahadceliyo runtii dadaalkii hore ay sameeyeen. Haddana aan ku dhiirigelinayo inay nagu raacaan ama ayna soo raacaan go'aamadii aan qaadanay, waana go'aamo aan dalka dhan u qaadnay, iyagana aan u qaadnay bacdama waqti uu nagu socdo oo intaasan in ka badanna ayna sugi karin. Sidaas yaan shirkaas uu ku furmay halkan. Maanta waxaan gelaynaa maalintii 7-aad. Waxaanan oran karaa waa shirkii ugu dheeraan oran karo oo hal mawduuc looga hadlayo. Dulqaadkaasna runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweyne Qoqor oo muujiyey runtii xilkasnimo.
iyo dadaal badan iyo isku soo jiid aad iyo aad yaan runtii aan hadda u bartay qorqoor leadership skillskiis hogaamintiisa wanaagsan oo weliba dulqaadka badan bareeshar meel kasta uga imaanayo in shirkan lagu kala tago ama uu dib laysugu soo noqdo iyo madaxweyneyaasha kale iyaga naftigooda oo runtii sameeyey wax kasta oo awooddooda ah inay la hadlaan walaalaheennii naga maqnaa iyo cid walba oo saameyn ku leh shirka u qabsoodo oo nooga soo baxdo guulo la taaban karo alxamdulilaah waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay habeenno badan aan u dhafarnay wakhti iyo juhdi badan aan gelinay waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno horta waxa weeye waa shir doorasho federaal level ah maaha state level haddii marka federaal level uu yahay oo heer federaal uu yahay maxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay maxaa yeele maaha state level maaha iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan sit yaa waxay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan u hogaamiyo waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen waxaa kale oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaaran leh oo ilbax ah sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka u dhaqmaan in aan gaarsiino heer axsaabta badan inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo ma aha qabiil iyo xeeb mabaadii iyo axsaab oo qofka ka soo galaya kismaayo uusan u arag keliya kan kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin kan boosaaso ka imaanaya inay isku xulufo noqdaan uu dhegta ku hayo yaa kaaga soo baxay qardho yaa kaaga soo baxay boosaaso yaa kaaga soo baxay gaalkacyo uusan keliya fiirin qabiilkiisa inta qof oo ku hareeraysan marka inaan ka gudubno qaabkii hore oo qaab casriyaysan oo nidaamsan oo adduunku fahmi karo annagana aan u muuqanno inaan bislaanay inaan gaarsiino oo axsaabta iyadana waa isla qaadanay waa ku mahadsan yihin waalahay waxaa kaloo muhiim ahaa inaan gaarsiino heer degaan aan gaarsiino oo aan hal meel keliya lagu kontroolin hal qofna uusan kontrooline degaanadoo dhan laga soo galo oo degaan walbaba ay bartaan doorashada waxay tahay hal mid waa iga saxsanaayeen in alifaxmaada laga bilaabo iyadaan lagu boodin albaqaro la aadin marka tartiib step by step dadka in loo fahamsiiyo waxay doorasho tahay waxay axsaab tahay waxay dimuqraadiya tahay iyadana waa isla qaadanay inaan baahino marka intaas yaan u arkay inay ahayd muhiim aan uga gudbayno marxaladii hore oo runtii koobnayd oo ay ku dhex jirtay waxyaaba badan oo sumcaddeenna iyo sharafkeenna dad ahaan iyo dowlad ahaan wax noo dhimaayay oo ay ka mid ahayd musqumaasuq waxyaroo kooban oo la musqumaasuqi karo saameyn shisheeye in dad shisheeye oran karaan dadkaani waa baahan yihiin waa poverty dhaqaale xumaa haysa waxbaad iibsan kartaa dad bini aadam yaad iibsan kartaa dadkaas shisheeyada nagu sheegno waxay aaday soomaaliya qaab laisku doorto mabaadii iyo axsaab aysan ahayn jeeb intee la-eg yaad haysataa alxamdulilah taasna waxay ii noqotay wax iyagu ay igu convince gareeyeen in aan runtii dabco waana wax sax ah oo loo baahan yahay dhaqankeena siyaasadeed oo muddada dheer aad u xumaa in aan bedelno caalamka aan u muujino doorashadeennu ma aha yaa lacag haystee inaan ka dhigno yaa brogram fiican haysta yaa mabaadii haysta yaa wanaagsan inaan isku doorano oo cid walbaba ama degaan walbaba ay raadiso qofkooda
wanaagsan oo leebal xulka qaranka geli kara aysan keenin qofka intuu xoogaa meelaha wax ka soo helay wax iibsan kara. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrin aan odhan karo inaan ka gaarnay tallaabo muuqda oo progress ah. Walaalaheen Jubbaland iyo Puntland, waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin, dad waxaad tihiin runtii wanaagsan, idinka iyo dadka aad matashaan waa nagu fog tihiin. Waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaad dib naga soo qaybgeli doontaan araarta ama fikradaha aad qabtaanna aan u baahannahay iyo contributionkiina. Ma idinka maaranno, waxaan u baahannahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax, hadday tahay xigmad, hadday tahay fakar iyo cid wax walbaba. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda soomaaliyeed idinka codsanaysaa, waxaan ku jirnaa xaalad soomaalida u bixisay kala guur. Sax maaha kelmaddaas, kala guur maaha, xaaladan xaalad doorasho waay, wax kala guuraya ma jiraan. Laakiin xaalad walba oo isbeddel la filayo, dadku muudkooda iyo dhaqankooda waa isbeddelaa. Qaar walwalb yaa gala, qaar waa walbahaaraan, qaarna waaba waa shaanba. Marka annaga miirkeena qabna, doorashadu waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay in aan muujino cabirkeena inuu kor aaday, aysan noqon wax lagu kala tegey ama lagu kala fogaaday ama lagu kala guuray. Muhiimadda aan u soconno waxay tahay danta guud ee ummadda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynayno, kama shaqaynayno inaan u daleyno shaqsi uma daleynayno. Dowlad goboleed gaar ahna ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo aan wada leenahay, maslaxaddeedana aan wada leenahay. Ugu dambeyn, doorashadan waa doorasho aan odhan karo waa doorasho isku dheelitiran dhinac walbaba. Ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha, laakiin waxaa rabta haddaa weydo waxaa ka badan weydo inaan samaysan weeye. Haddii laba iga maqan tahay saddexdaana aan ku diido, hadda ma aqaan meeshan wax geen karo. Marka saddexdaana inaan helno, labada kale waalahena inaan raadino, ummadda Soomaaliyeed isku soo dumno, dad ka midano, aan wadajirkooda ka shaqeyno. Marka waxaan leeyahay waa doorasho isku dheelitiran oo ku timid isu tanaasul, isu dulqaad, wax isisiin iyo dabac badan, iyadoo loo dareenayo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer dhibaataysnaa, mujadasana wixii dhacay oo shalay dhacay inaan wax ka baranay oo aynan ogolayn in nala soo dhex galo oo hawsheen annaga dhexdeenna aan xalisan karno. Ugu dambeyntii, shirkii usmareebtu waxaa la ii keenay proposal, la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeyno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb. Mudan madaxweyne, wax badan baa lagu soo caaramaaday dhul Samareeb. Hadda haddii aad noqotay Samareeb, waa idinla qaad.